السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيرا وإن السلام يا وأنيق ولكن وعلى عدالة سيدة الله سعطان مقالة الموية المانت وحكا سعودة وح إن بقى عادي أنا أهل مقالة ما يشكا سعودة ساكا وير بلو سعودة أمد الصوماليات ومساكين تميلو دسك جوغ مركا وحا دقال كو سعودة أن ولد اللي يرى أرامو إذا مدى أرامو كو غاستان اللي يرى دو أمنا درمتا مركا ساولو سعطين waxyaabaha maanta kulli meesha dagaalada macnaha iyaga ku dagaalamayna xub waaweyn ay ku dagaalamayaan xubkaas waxa dhiibay kulliisan u arkayna dawladda maamulka macnaha oromada inay xubkaas macnaha nimanka ku wareejeen marka ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kasta aad joogtid walaalaha u kaalmay Soomaalida insha Allah taala waxa idin leeyahay gool iyo gobnimo idin leeyahay insha Allah taala kulli dagaalka waxba idin kama qaadimayaan marka insha Allah taala gool iyo gobnimo ha loo gurmado Allah dadka walaalihiina hallo istaago dagaalku wuxuu ku socdaa jaatara ilaa iyo manara ilaa iyo meesha la yiraahdo janaab qaata ilaa meelaha kulli weerar adag bay soo macnaha soo qaadeen laakiin insha Allah taa umad Soomaaliyeed waa iska caabiyeen dagaalkii ilaa hadduu socdaa wad arkaysan guriyaal badan la gubay hanta badan ba meesha lagu qasaariyay marka waxaan macnaha dagaalka intaas sano soo socdo waa ogtihiin sida darad kullayna marka nabad marka qaatil ma nabad qaadteen way diideen marka haddan dagaal badan shalay ay bilaaween maanta macnaha bilaaween dagaalka maanta wuxuu socdaa marka laba bire waxaan u sheegayaa marka umada Soomaaliyeed ha loo gargaaro walaalihiin walaalihiin u kaalmay qofka soo joogo meel kasta dunida dagaalka ka joogtid u kaalmay walaalkaada dhabanaha oo maanta xaq darada macnaha lagu la dagaalamay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh wa ayda salaamaya Soomaali do qab iyo kibir marna qaadan mayse Soomaali do qab iyo kibir marna qaadan mayse waxaan la ka qaban waayo qarqar siga ku jooga mayna qof salaayo qar kalo kalito buqara banaya Somali do qab iyo kibir marna qaadan mayse Somali do qab iyo kibir marna qaadan mayse waxaan la ka qaban waayo qarqar siga ku jooga mayna qof salaayo qarkalo kalito buqara banaya